الدو دي لخدك وحشتو سوو جيرا داهر تشبشه طليها مدحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليه ارمها غربه جوقتا داهر كسو دوت فيشكا عربيه تي صومالي تي في داهر وحا هذا لاين بدل لسي وحك بدل كدستوركا كلا وحو شيغي مدحوين حسن شيخ صدح سنيود او غاندنتاي دورشدي انو قبان دوونو دورشدي اسا لاغو دورتي ميد كقرخون arintaasina waxa leedahay kale aadi aad waxaan rabnaa walbaad inaan u mahadcelisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliga oo go'aankiisu cad yahay sideedana dadku bilaadinku ma lama rabo in uu la majaamaleeyo markasto madaxweynaha go'aankiisu waa cad yahay rum ahaantiina arimo badan howlo badan hortibay ula umada Soomaaliyeed ka soo shaqeeyay sigoo jooga 20 bilood muddo ka yar ma 20 bilood amal laba sano waxa uga dhimaasan isleena xukuumadda dawladda hadda jirto 2 bilood waxaan rabnaa rum ahaanti waxyaabo u qabsoomay ama uu soo qabtay markan dib u eegno awala aan toban sano lagu qaba kalin ama aan lagu qaba waayay ee toban ka dhowrki sano la soo dhaafay rumaanti waxaan sidaa tasuurka maanta jiro in lagu dhiirado waa waxyaabaha aan aad ugu soo dhaweeyno ama aad ugu mahadcelinayno madaxweynaha waxaan u leeyahay tas waxaan u leenahay rum ahaanti madaxweynaha ka sabsan hadda ay sheegno wuxuu ku soo galay sharaxnimada tasuurka dhameystiraya waxaan sidaa madaxweyne xasan sheekh maashan taqtiir oo ku soo galay sharaxnimada saddex ka mid ah waa furiye bulshada bariga afrika deegaan caafinti iyo cunaqabateynta hubka maanta waxaa u dhiman kaliya shabaab oo xaraarugo meel u rogsada khawaarijtaas iyo tasuurka dhameystiran labadana gacantay kula jiraan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa baarlamaanka labada aqal iyo dhammaan dowladda soomaalida ugu horreeya madaxweynaha qaranka waxaan leenahay waa u mahadsantihiin horuu socod wanaagsan guuliyo gobolnimo aad idin rajaynaynaa nin walba inta safra tuulo tegey tuulo kale tegey hadday su-aasha adigu weydiisa waxaa ka mid a hebel hebel aa meel tegey meesha ay tegeen waa dal soomaaliyeed waa cunsuriya iyo dhibaato iyo culays kama jiraan waxaan rabnaa marka waa tegi kartaa qofku laakiin muhiimka ah waxaana dilay oo markasa nagula sabo dastuurka ayaa dhigayo 4.5 xal maaha xaq maahana waa xal waxaan rabnaa maanta waxaa socda xaqiyaa socdo xalka waa laga gudbay insha allah waxaan isleenaa soomaalida waa wada mid waxa 0.5 la ilaaha ma jiraan soomaaliya soomaaliyaabale insha allah dastuurkaas ayaa qof la arkana waxay ku ciilbixi doontaa aragtideeda iyo codkeeda iyo fikirkeedu cad ay ku ciilbixi doontaa idamka ilaahay inta halkan u marnayso bulshada soomaaliyeed arrinta ku aadan dastuurku maxay tahay in ku weydiinaya waxay tahay madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne shariif sheekh axmed waxay kulan kula yeesheen magaalada garoowe madaxweyne deni iyagoo ka hadlaya arrimaha dastuurka iyagana farriin muuqay ayaa u diraysaan aad iyo aad ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan meel kasta u joogaan dalka dibaddaba dib u eegista dastuurka laga shaqeynayo la dirirka khawaarijta dadka ee dalka wuxuu qabashadiisa inay banaanbax weyn ka dhigaan ayaan ka codsanayaa qurba joogta soomaaliya meel kasta sida ay maantay uga dhigeenba dadka soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka ee ka dhiidhiyay isku hortaagga ama ka hadalhaynta gaarka oo sida dadka gaarka ka turjumaysa in laga gada la rabo siday ugu hor yimaadeen muqdisho maanta waa hadashay waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inay dowlad goboleed hadlaan ee ay hadlaan qurba joogta soomaaliyeed hadalkooduna ay yihiin dadka raba inay dhammaystirka dastuurka lugaha uga dhagaan inay ka hor yimaadaan ama ay runta u sheegaan waxaan rabnaa marka intaas waxaan ku dirayaa ciidamada qaranka soomaaliyeed ayaan rabaa wax alla wixii ku shahiiday iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku dhibtootay ee jahaadka ay kula jiraan khawaarijta arxanka daran waxaan rabaa allah bogsiiyay intii ku dhaawacantay intii dhimatay allahu naxariisto ramadaanka faldigiis waxaan ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay allahu naxariisto intii dhaawacantay allah bogsiiyo waxaan rabnaa marka in dadka soomaaliyeed maanta lama hor istaagi karo lamana ciri karo dhowr qof oo meel tagtay shirjaraa'id qabta warsaxaadeed ka soo saartay wax ay ka bedeli karaan ma jirto xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyeed waa geesi ku dhiiraday wixii uu dadkan ka ballan qaaday haddii ballan uusan socayn oo fuuba laxd ina laxda kaana mas-uula la yidhi mas-uuliyadaa saaran ballanna waa qaaday madaxweyne ballankaas waa kaaga fadhinaa sidaad waddana waa kugu hambalaynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay guul iyo gobolnimo meel kasta u jabanaa bax weyn oo salmiya laguna taageeraya dastuurka iyo khawaarijtan laguna dirirayo iyo waxqabada dowladda soomaaliyeed madaxweyne ugu horreeyo soo banaanka soo dhigaan leeya